السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت هذا الكمبيوتر كابا برشد وور 2013 10 كأفراد سوقرني 10 كأفراد وحنا وهذا دونا ام اس وورد 2000 فايل تاب كين وكجرنا شير وحنا كاهد لنا اكسبورت لبدا سن كاهد دونا هدا وقضى قلنا 10 كيني وحنا نقولنا سيدان وورد كمر كان تقنا وحنا تقينا فايل تاب كدب حنا كدورنا شير شير ما كان ريح ذا waxa ka rartimaysa afar arimood. Warqadaada invite inaad ku cazunta dadkaas maxiyiin ku waxaa lagu dhahay hadaad invite sameynayso step safe document SkyDriver location. SkyDriver iyo Google Drive iyo Yahoo Drive iyo waxyaalahaasaa jira oo ah in computerkaada ahayn online aad ku kaydis. Marka haddaa kan click siiso wuxuu ku leeyahay safe cloud cloudka aad kadib meesha geey computerkan kuma xirna marka online sidaas daraaddeeda marka invite online marka tiraado labadaas tiraado laga rabo ko waxa loo save document then after you finish saving marka dhameysa kadib waxaa lagu dhahay waxaad u baahan tahay inuu ku xirmo wax la dhahayo share isaga qodobka labaad oo sameyn karto waxa waa email inaad ku dirto emailka email markaa ku direyso waxay noqonaysaa every copy review send it attach ahan inaad ugu dirto inaad everyone works the same copy in a sisa oo email size kaaga links kaada send it as pdf files pdf files inaad ugu tigi qof walba oo helo format kiisas inaad sendi xp oo contact logu dira xps oo ah formatka ay Microsoft Wordkeedu support gareeyo pdf hadaad haysan kana automatically Microsoft kiisa ku jira iyo sendi internet fax wax la dhahay inaad fax ahaan ku dirto marka warqada waxaad awooddaa warqada reerkaadu qoreysay inaad tiraado gurigaana laga haystaa oo ku yaala Soomaaliya saas daraaddeed waxaan rabnaa in maxkamadda dowladda hoose ay codsigeena aqbasho kadib halkan ay imaaneysaa kabid waxa leeda sendi fax marka no fax machine needed you needed fax service provider arrintaas waa muhiim fax machine waxa la hardware ahaan bir ahaan inuu jiro oo fax aa keensata iyo inaad haysato fax service waxa la provide internetka waxaa jira shirkado lacag la bixiyo oo login aad ku siinayo oo online ku diri karto iyo ku diraayo ama waxaa sameyn kartaa inaad kombyuutarkaada telefoon linekaada ka programmeyso barnaamij la dhahayo fax application or send you receive aad ku heli karta kombyuutarkaada adoo telefoon linekaaga maraayo oo mashiin u baahnayn intaasoo dhan way jiraan kan markaa dhaasaa pdf file ahna loogu save gareeyo as pdf noqonaysa marka hore waa inaad pdf ka dhigto waa kana send email marka dhahdo talaabooyinkan uu ku weydiinaa email accountigaada inaad setup outlook account sameysato haddaad yes tiraahdo marka accountigaada halka waxaa gelinaysaa magacaada waxaa gelinaysaa emailkaaga waxaa gelinaysaa passwordkaaga yahoo ku leedahay gmail ku leedahay does not matter macna ma sameynayso intaan ku buuxi kadib automatically noqonaysa haddii marka email account jira manual u sameynaa tiraahdo adiga gacan ku sameynaysa nooca ku sameynays manual waxay noqonaya Microsoft Exchange Server waa barnaamij kara mise Outlook Exchange Server rabtaa oo synchronization lagu sameynayo mise Bob M3 rabtaa Bob 3 oo ah oo adiga protocolkiina aad adiga gacan ku buuxisaa halkan oo lagu dhaho emailkaaga qofka magaciisa emailka Bob 3 ga income is waa macnaha waxa la dhahaa waa post office protocol loo soo gaabiyay iyo inaad sameyso wax la dhahaa SMTP oo simple mail transfer protocol asigana marka kuwaasoo dhan ma doonayna waxaan u baahanahay waxa waay manual ma sameynayo sidaan dhahno kan automatic inta ku buuxinaysa kadibna wuxuu noqonayaa ka soo qaada abdu waa magacaada kadib inta waxaa ku qoraysa info at somali computer .com k
kadib inta waxaa ku qoreysaa passwordkaaga oo tiradu rabo noqdo. Inta waxaa ku qoreysaa asigana passwordkaada, kadib waxaa leedahay next. Qaabkaas waa qaabka aad u sameyneyso email ahaan. Ani hadda ma rabo inaa sameeyo, sababtoo ah ma ugu talagelin kaas inaan casharka ku sameeyo. Share tiri presentation online, inaad presentation ku sameyso waxaa require ah inaad setup aad leedahay. Oo presentation waxaa setup requirement u ah inaad marka hore share people create greysa oo linkska la arki karaa waxyaalaha presentationka sameyso macluumaadkaaga la dhigi karaa. Post blog wax la dhahay isagana, in created blog post user card document aad sameysa oo sharepoint blog iyo wordpress kaaga iyo automatically u aqbalaya. Qaabkaas waa qaabkaad ku samayn karto. Haddaan u gudbo markay export, export waxaad samayn kartaa waxaad importi, waa waxaa adiga markaad aad importi qofka uu sameeyo oo computerkiisi banaanka kasoo qaada. Hadda adigaa export samaynaysa. Create waxaa leedahay kaas, kadib waxaa leedahay folderkaas waxaa lagu keedinaya as pdf ahaan. Save tiri kadib warqaddu isbedelaysa oo waxay noqonaysaa editka ku furaya, kadib waxay noqonaysaa warqaddaada sidaan oo kale ayay kusoo bixi doontaa. Sidaanay noqonaysaa exportiga. Marka kaas waa export wax loo jeedo. Change type file haddaa rabti inaad bedeshana halkaana ka bedelaysaa. Safehasa leedahay noocyada aad documenta formatkaada noqonaya. Formatka wuxuu noqonaa document noqonaa, dox noqdaa, word tutor, word 97 2018 oo ah in ofisyadii hore uu akhriyo warqadaada ayay noqonaysaa. Inaad blind text aad ka samayso, inaad rich text aad ka dhigto, iyo noocyada lamidka. Marka exporti labadaas nooc ayaa u samayn kartaa. Kasoo qaad wordka standardka wuxuu ku dhammaadaa word document ayuu safe ku noqdaa. Markaad ka bedelaysa marka warqadaada waxay noqonaysaa 97. Markaad tiraahdo windows 97 office waxay ka bilowday ilaa wixii ka horreeyay oo dhan warqadaada way akhrin karaan. Marka kaas double click siinaysaa, kadib isagaa lagu keedinaa. Halkaana way ku wada jiraan dhammaantoodaba, way halkaas kusoo aragtay. Waa nooca aada u keedinayso, safe as type-ka aada u keedinaysa ayuu noqon doonaa. Casharkan marku waa casharkeenii ah file type share export, sidaasaa loo sameeya. Inta casharkan cashar lamid aan ku kulmayno waa casharkeenii afraad. Intaan ku kulmayno waxaa idin kaga tegi. Amaan Allah.